انا وخالي كرم معاك قبل ما تقول ولا شيء ولا شهدت هنا ولا شيء واي واوغي هنا ولا شهدت صاحب صاحبتين او ولي ولا لتين هذه فرح قل في وعدين كلا دمات ما انت دوحة مشيغو ما يحاو شيغ حسا حاو شيغ حاو شيغ عيب ويا انا حسيك هل روح سيغ انا جاي فرحنا كرقيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي على السود وهذا ميل بعدون كاكتشوكتين سأركتان إن أنا جي موسى سكربتاجن فهدين صحتم على هذا موسى صحتم تقالي على ملك استعدوا كتير السلام إلى إن ما أنت حاولنا برانجي ساعتين تلك سوى أركتين إن أمل بقرة ولا شيء عربنا إن نو إما دو إن حلي أو هذا لنا حنان نو إما بيرت نو إما واسبلان سلام فهدين حتى أنا قاعد بصهر مرنايبو إذا عمران ولي ومقيمين عمران تليفون قابو شيء وحب البوق هاي وحربنا إن برانجي أكو سمعنا ولي ببرانجي اسم فيلنينين الله ياب إيه فهدين يا ina qiyaabsan arabna soo marka brandigaasna muusa sameenaayo aniga waxa iska dhigaya qof oo suuli aad iska dhigaya soo marka nala socda waxba niga ma hor dhaceyna insha Allah de brandiga in la iska hor dhaco ma qurux badno hay brandiga in la iska hor dhaco ma qurux badno soo marka in la socda insha Allah waxa bindhiina ku arki doontiin in si fiican loo socda insha Allah in mideeda kale waxa niga codsanaya janaalka in oo kaltuunka fi hoos soo dhigaya please waxa niga codsanaya linkiga hoos commentiga ina usartan in subscribe ina usartan 100,000 iyo ma zaada igu xiran 104,000 igu xiran waxa raba gabadhaas ina aad ii sheego caawsan oo channelkeeda aad tagtaan oo subscribe aad soo saartaan in please kulaybo wax walba isbedeli doonaan si ila tahay wali buu xanaaqi doonta subscribe aad ku raali gelino in hada ij cashahay mise ay taageertid halkaas yana ka weyn ma fahanteen caaw commentiga looga dhigo in from ifrax qali falooga dhiga ma faanteen soo marka aniga waxa ii tahay dhiyar gelinay ii tahay ma faanteen soo marka insha Allah isla socono assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh asxaabta qaliga ah soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin sa aragtaan in waxaan ugu soo biirtay ama garabkeena fadhido walaashay kaltuun kaltuun kaafiya soo marka waxaan ii leeyahay soo dhawaada idinkana meesha ka joogtiin kaltuun maxaa leedahay asxaabta ولا سحبت قالي جو إفرح قليف هذا ما تنتهين أصبح يا عمي هيا سبحان يا عم هذا عنك مو صحيح على نفسه أنا قلت ما توجي يا غوارس مو توجي ما تغوارس ما تري ما يا ما أنت يهور سفي عن ما حنا ذا سفي عن ما هو أركش ما لك استأذن تذكر كتير أوكي أسحبت قالي جو إفرح قليف وأكلتون كافية كان الكيجة linki aan lagu soo qaban doonaa waa idin salaamay inta soo qaban ah commentiga waxa soo dhigi doonaa channelkeeda commentiga waxa ugu soo qaban doonaa hadaan subscribe aad saarin please subscribe saara caawa aniga channelkaas hadaa xishmad aad ii heesid ama ay qadarinaysid ama qof aad taageerto aa ahay please ina channelkaas aad tagtid subscribe soo saar waxa raba caawa inuu gaaro 100,000 kontan kun caawa xarba inaan noogu xirtin haddii caawa ay macquul ay noqon weyso xitaa bisha wax yar ka dhiman inta ka dhiman 4 maalin ka dhiman ama 6 maalin inoo kontan kun noo gaaro please waa baryo wiligeyga san niimo oo nee wax niga ma codsanin codsi waaye en subscribe no saara aniga madaxeyga qadarin ya hada xishmad ii heesan channelka city boqda waxaan ii wada challenge en soo marka waxaan ii leeyahay challenge ga en bahal magciis waaye soo marka bahal magciis bahal magciis bahal magciis bahal magciis qofka sheeg waa uu ka baxaa ciyaarta ma fahanteen haa soo marka ciyaarta saas ku bilaabayna suudi ma shan biya la suudi abaana walaa ida suudi ah suudi ah adano suudi ina masuul galow badan dad yaa ma sheegin ma sheegin waa jaraano single ma tahay? I am single. Igada? Love the single ladies, yeah. Igada? Wala single ahay. Uma ogeyn inaad single tahay? Yeah. Ogeyn. Had this go away. Wallahi ma ogeyn wallah.
adigoo laba ka helay lagumeli karo lagameli karo ma lagu damci karo waayo waayo see lagu damci karo see lagu damcayn oo nin manahayn nin haddaa tahayna walaasheed walaasheed oo ifraax qaliibaha ku jecel anisan yeele aga soo fadhiiso maxaad dad bedelaysaa meesha xaga soo fadhiiso walaalkay ku malaynayay waxa soo fadhiiso taad kaltun kalba kale waxa kale maxaa raadinaysa kale kalaad xagee tigisaa kartuun kartuun kale kale ceeb weyn xataa u sheegina wallaahi ceeb weyn kale wallaahi ceeb weyn ceeb weyaan xasee kale anaga farxana kala geyna kale soo fadhiiso soo fadhiiso adi single baan ahay madig oran waa kaa helay dee wallahi kartuun waa kaa helay kaale kartuun kartuun qof qurux badan tahay kaale intayna imaan kaale
حلايا كنت شنو أنيقة إعمالي أصيب مسؤول بينا لا يعني مسؤول أنت بركة أنت تتاقنا أنا عمران قولوا قلتون أبيك أبايك إحنا جميسة صاحص وصا ما عاد أستي موسى يوسى ومرأة بيان صاحص وصا صاحص والله ما أنت وقت شنو الله رعا المقلاب مرحبا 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 مرحبا